waxa jira dhiigi soo bartay biya oo PhD ku haysta oo la geeyay waxbarashada ama arimaha dibadda baladaydu ku fiirsada oo hadda magacoodu baahdana waa hebel iyo hebel heel wala garanay aqoonyanka laftiisu waa ba suurtagal inuu qayb ka yahay war mushkiladda seen u wada xalin lahayn haraa u qaban lahayn falugad qabanno wadana wuxuu diyaarsan yahay inuu ogeeyo in mushkiladii jirto diyaar u yahay inuu xalilo aqoonta iyo inta isbidaysa wax ee waxaysana la kaashanayo isagoo cilmi baaris sameyn doona hadaan si kooban ama dulmar ah u yiraahdo mowduucda mowduucda ka hadashay mushkiladaha xalka la doonaysaa ee dalka ka xun إن شاء الله تعالى إسبدل كوادني أي أنه كحل لدونا من أهم عجيسه وحل هذا ما ملك وهو شو اللي قبطه ضدك اللي هو قبطه دك إنتي إنن قرن إسي إنتا كالي يا أغوني هنكا أي أنه أركت دا أنه قبنا ما دحدو فيشن كي لاتي مادا فرسما دا يا أغونتنا مد قف والبوح والبميقان فرسما دا يا أغونتنا عد والبا وحل ويديا إنتا أي كغا هبون لكن هناك مشكلة في العالم وين لويدين وي داتكي أقونت لها أقونت داتكي ولها مشكلة إن لويدين وي أي مشكلة دو أصل كيدو وكو أروريا دي ويدي كاركو قرآن كان وحكو جرتي فسألوها لذكر إن كنتم لا تعلمون ويدي وكو قرآن يديد أن قرآن راي مركورت مشكلة دو غهرين فرصة بانوسين إن أقوني هنكا إن لويديو إن علم باريس لغو سمية دراسة وعن تشوف لغو قلين إن عرقت دا حس بيغا يدو لكاشان أيو وعن مدحدو هقامين يسو مشكلة دا لأبارو وعن لغا قبن لحللو والله سعيو والله سعودو اللي حللو وحا عكس كيدا چرا أقوني يهنكا وانيغا شيغ إيو نمبر وان وانيغا له لما ويدين بل تسالم كتسين أيا وحا چرا أنا قام أحبه بله بلين واحد شراء وإذن كوا قويان كا لقى يا أبا ما ينوكتين ما يسوه ليسان دي شيء أي تاي أقول تي سوح برشدة أو تخصص كي سوح هيد وح برشدة والله قو قري بيح أما إنفارمنت كله قو قري وحد صابر تي وحنا هين بالودرة واحد شراء دي شيء صابر تي بيح وبيتشي بيتش دي كوا هيستا oo la geeyay waxbarashada ama arimaha dibadda baladaydu ku fiirsada oo hadda magacoodu baahdana waa hebel iyo hebel heel wala garanay waxa jira mid soo bartay arimaha dibadda iyo yaani khaarijiga iyo wixii khuseeya oo loo diray beeraha iyo wixii la halmaala ama environment ka iyo wixii la halmaala yaani meelahaas lagu tuura waxa kuugu filan ba inta aan sheegay waxa kuugu filan baladu ku jaamacada ka timaadeen hay'adii ugu sareysay ee jaamacada ay ahayd inay higher education ka commissionki iyadoo ay akhyaar joogaan aan akhyaartoodayaasha akhyaartii jooga waxba ka sheegay haddana wuxuu ka dhigay madaxweynaha jooga meel dadka u casilayo u diro marba uu isaga daba geeyay qaaro marba qofka meel loo waayo ama la casilayo la geeyo waa halkii aqoonta laga hagi lahaa marka mushkiladda iyadoo ay mushkil jirtay ayaa hanaanka maamulo jiraana indhaha ka sii riday mushkiladda insha Allah ta'ala waa anaga idii sheegayna waa nu xalili doonaa waxa ugu horeysa inaanu aqoonta dabarka ka furro oo aqoonyahanka waa miisharku ka adkaaday aanu fursad u siino inuu saaxada yimaado talada wax ku yeesho warkiisu soo gaado miiska dalka looga talin laga jaangooyinay marka labaad waxay ku xusan tahay wax badan ka hadashay political program ka xisbiga oo dhawaan weegaga soo socda loo soo bandhigayo fursadna la idin siinayna ka doodaan marka mushkiladaada waanu diyaar garowna inaan xalilo waanaanu qoray waanaanu kula sheer gareyna waa kula wadaageyna ugu dambeyn aqoonyahanka laftiisu diyaar ma mushkilada qayb ka yahay waxa aragteen iyadoo marar badan la leeyahay PhD ga hebel baa PhD oo dadkii ay safgaran waayeen
ragu dayaal ku tali warbal biya jiga day gaada way waashaanay waalana ka daay anigu waxaan garaacsaday oo leeyahdo malaniyo soomaadu way tan yartaayo anigu waxaan garaacsado ka caamayo oo leeyahdo wadaadka cilmi ba jeexayo cilmigi ba jeexayo oo leeyahay oo maadigu markii hore demu buuray laakiin se asalkeena diineed ba badana marka waxa loo jeeyay sheekh hebel cilmi oo caalimo cilmi ga jeexay marka imika haddana mala kii markii nin maadiga baranay buu ina jeexayo mushkilad buu ka yahay qayb aqoonyahankii marka aqoontiisa ay dadka ka dhex saarto marka xal keenin kari waayo inuu wax dhaliilo un mooyaan inuu xal la yimaado marka keenin kari waayo marka ugu dambeyn kala dooran kari waayo ka wanaagsan iyo ka xun ee uu qabiyaalada tolaayda uu ku biire uu isdaba taago ee uu caaqilka aqoontiisa ka bido ee ku dhacda haasiima daaqiliya hoos u burburo marka waxaan leeyahay mushkiladda baliyada lafteedu aqoonyahanka laftiisu waaba suurtagal inuu qayb ka yahay waa mushkiladda seenu wada xalin lahayno haraa u qaban lahayn aan falugad qabanno wadana wuxuu diyaarsan yahay inuu ogyahay in mushkiladdu jirto diyaar u yahay inuu xalilo aqoonta iyo inta isbidaysa wax ee waxaysana la kaashanayo isagoo cilmi baaris sameyn doona ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay ku diyaarisay adeegga internetka ay fiber optic-ga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media-ha kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121